gudida gacanta ku haysa dhismaha wadada guban iyo xeeb ee bariga gobolka saaxil ayaa la wareegay lacag jaaliyada Soomaaliland ee wadamada Iskandinaaviya ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha wadadaasi gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliland ee magaalada Maalmo Jaamac Ismaan Ismaaciil ayaa ugu horeyntii gudida wadadaasi ku wareejiyay lacag uu soo dhiibeen jaaliyada Maalmo iyo lacag ay ugu soo wakiisheen haweenka ku dhaqan ee magaalada Kalaskaroon ee wadanka Sweden ee lacagtaas oo midna tahay Kalaskaroon ee 1,306 midna ay tahay maalmo oo 2,106 ayaan gudida ku wareejinaya ahlan wasaaran ee lacagtiina waatan ee iga qabta injineer Faari Xuseen oo kamid ah gudida dhismaha wadadaasi guban iyo xeeb ayaa ka warbixiyay lacag kale oo soo gaarsiyeen haweena ku nool wadamada Scandinavia gaar ahaan magaalooyinka Copenhagen iyo Gothenburg waxaan kale oo kala wareegnay lacag ka tirsan ururka samo qaybta Denmark waa ururka samo qaybta Denmark waana dumar kaliya waa urur dumar oo iyagu qaybta samo kamid ah waxa ka wakiila farxiya Gaaruf Cabdillaahi $4,000 ayay soo gudbiyeen oo toos ma ugu soo direen hanu kala oo iyana ka helay lacag sidoo kale hablaha samo qaybta reer Sweden ee degan magaalada Gothenburg oo ay ka wakiilihiin Foosi Xaji Aadan Jibriil iyo muna jaamac cilmi Cabdalle kala iyana jecelahay inaynu halkan ku darno hablaha reer Burco oo ay ka wakiilihiin Seynab Yuusuf Cabdi iyo Siraad Nuux inay iyaguna halkan iyagoo Burco jooga ay ku hawlanaayeen muddo badan waa lacagtii afraad ama shanaad ee naga soo gaadhay inay $2,000 iyaguna magaalada Burco ka ururiyeen gudoomiyaha gudida wadada guban iyo xeeb hinde Maxamed Jaamac ayaa uga mahadnaqday dadkii lacagtan soo diray anooga farxiseen haydinka farxiyo dadkaani way farxeen maalintii dhawayd markaanu tagnay haydaan ugu soo yaaceenay ka sheekeynayeen qaran weligood bade anaga mooye gawaadhi kala arkin oo gawaadhi 500 kiisa arkay de farxadood iyo shucuurtooda ilaah uu ba qiyaasi kara insha Allah inta hadhayna dawaduna la dhameystiri laakiin cid kasto waxna tartay waa naga mid cid kasto na taageertay haday hadal wanaagsan oo yiraahdeen iyo haday waxna siiyeen dadka ku nool bariga gobolka saaxil ee guban iyo xeeb ayaan helin wax kaabayaasha nolosha ah kota kiisana ugu dambeeyay isla markaasna aan lahayn wax wado ah oo deegaanadaasi dadweynaha deegaanadaas ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyay cid kasto ka qayb qaadata dhismaha wadadani Cabdirasaaq Cabdullaahi Sheekh Adan Cabsakarto Telefishiga madaxa barnaamijka Soomaali Space Channel gudaha magaalada Burco.